dhinaca xagga etoobiya dhar iyo waddada waa laga soo sameeyey. Dhinaca xagga etoobiya dhar wanaajiya iyo waraqa inta u dhaxaysa waa lasoo dhammaystiray. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Casho Cadde galbeedka magaalada Booramo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi ayaa si rasmiya u shaaciyey inay bilaabayaan dhinaca Soomaaliland wejiga koowaad ee dhismaha jidka isku xidhi doona degmada Harawa ee gobolka Faafan iyo sidoo kale magaalada Booramo ee xarunta gobolka Awdallo. Jidkaasi muhiimka aha oy dhowaan si wada jira u dhagax dhigeen madax ka socotay Soomaaliland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa ah mid wax weyn ka tari doona isu socodka labada dhinaca. Odayaashan iyo waxgaradkan kasoo jeeda deegaanka Casho Cadde ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iyo ahmiyadda uu leeyahay jidkani, sidoo kalena ugu baaqay inay diyaar u yihiin soona dhoweynayaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhammaystirka jidkaasi. Ugu horeyn, injineer Mustafa Daahir Bullaale oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha jidkani ayaa ka warbixiyey wejiga koowaad ee dhismaha jidkaasi. Horta waddada waanu ka qaadnay surveyinkii hore, bushka leerinkii baanu samaynay ilaa 3 kilomitir iyo badh, waxay u dhamaan ma jirto. Waxaan wixii hadda ka dambeeya gudagali doonaa inaanu sameyno profile road profilekii ilaa iyo caratuulkii, taasoo nu ku beysgarayna 3 kilomitir iyo badh. Waxaanse idiin sheegaynaa inaan meesha dhammaystirnay surveygii iyo alignmentkeedii iyo site clearance-ka ay lahayd oo dhan dhammaan setting out-kii wax kasta waanu dhamaynay. Wali waxaan ahayaan gudoomiye deegaankan Casho Cadde maanta la joogo, waxaan leeyahay maxamuud Saciid oo samee, waxaan ballan qaadayaa wixii tamartayada ah inaan ku darsan doono waddada. Diyaar rawaan u nahay annagana u baahan waddada oo in wax laga qabto u baahan. In badan baan sugaynay. Waxa weeye waddada waa laga soo sameeyey dhinaca xagga Itoobiya, dhar wanaajiya iyo waraqa inta u dhaxaysa waa lasoo dhammaystiray. Kulligii dadkii soo dhammaystiray ee hawshaa ka qayb qaatay ayaan ahaa anigu. Iyada oo ay noo bilaabmi doonto qaabkii shaqada iyo hawlfulinta aan u geli lahayn dhinac kasta dalka iyo dibaddiisaba inaan ka hawlgalno oo maxaan idhaahdaa waddadaasi sidaa ahayd loo abaabulo, aan diyaar u nahay iminkana aan u taagannahay mid anagoo ah meesha oo mar walba u diyaara inaan gacan saarno oo aan ka shaqayno oo sidii loo baahan yahay aan u fulinno haddii Ilaahay nala qabto. Hawshiina waan bilaabaynaa, Ilaahay ilaahay nala garab qabto. waxa weeyaan mas-uuliyaddeedu idinku waa hantidii waxay disaarani, mas-uuliyaddeedii iyo hawsheediina waxay ku dhacaysaa odayaasha jooga halkan. Itoobiya waa la soo bilaabay, way soo socotaa, waraqay soo gaadhaysaa, annaguna halkaasaan ka qaadaynaa, halkaasaan diyaar u nahay. hadday kaabad leedahay iyo hadday caratuurtaa gebisa u dhateen, halkaasaan ka qaadaynaa. annagu haddaan nahay kurudayaal ahaan oo waxaan nahay odayaashii deegaanka iyo magaalada inta u dhexeeya iniga iyo muxuu ahaa in xeelinayay dalkaba kuwii dalka inaan ka hawlgalno, iyo diyaar u nahay haddaan nahay odayaashii deegaanka dhammaan maxaa deegaanka diyaar baa loo leeyahay hawshaasi. saafi oo ku dhex jira waxaan idinku rajaynayaa maanta ragga lala hadlayaay waa qamaabuurtii reerka weeyaan, cid u dhimani ma jirto. hadday aqooniyaha tahay iyo hadday da tahayba cid u dhimani ma jirto. qurbajooga raggii ugu waaweynaabaa tihiin oo aad hawshaa olo xoog la aad ka gashaan oo aad guntiga dhisha iskaga dhigtaan ayaanu doonaynaa insha allahu tacaala. qolooyinkan halkan joogaana wax walbaba u diyaar iyaga.